wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland professor Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka xigeenka wasaaradda Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay ka hadleen deeq waxbarasho oo tiradeedu ay dhintahay 300 oo arday oo isugu jira ardayda shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda dalkaasi oo dalka Itoobiya ugu deeqday Soomaaliland ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud waxaana hadaladiisa ka mid ahaa runtii maanta war farxad leh oo weyn ilaahay baa weyne ayaynu maanta idiin sheegaynaa oo ardayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadba bishaaro aan u hayno runtii arrintan 300 ee scholarship ee dowladda Itoobiya ayna siisay inagoo uga mahadnaqayna waa dadaal ay dadaashay xukuumaddu gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu wasiirka waxbarashadu laba goor uu iskaga daba noqday Addis Ababa oo heshiis la soo galay dowladda oo si wanaagsan ugu soo qanciyay ayay ku timid dadaalkaas ay ku timid deeqdan waxbarasho wax badan baanu isla agaagnay sidii ay arrintani cadaalad ugu dhici lahayd waxaanu culays ka saarnay in aan u samayno ratio xisaab mathematical loogu sameeyo gobol walba ardayda iskuulada dugsiyada sare ka gashay ee iminka ka baxday iyo labadii sanadkii hore inta ka baxday waanu haynaa mathematically baan ku xisaabin intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa faahfaahiyay tirada ardayda 200 ah shahaadada ay ku galiyaan iyo shuruudaha looga baahan yahay waxaanu helay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ay ka heshay Soomaaliland 300 oo deeq waxbarasho ah ayaa dalka Itoobiya ugu deeqay Soomaaliland sanadka kan 200 oo 300 waxa weeye shahaadada jaamacadda ee koowaad ayaa lagu qaadanayaa programmada iyo tacliintada lagu baranayaa 100 waa shahaadada labaad ee jaamacadda ama masarka la yiraahdo heerka koowaad ama jaamacadda shahaadada heerka koowaad ardayda baranaysa waxaa ka qayb gelaya tartankeeda ama soo dooranaya ardaydii 2 sanadood ee u dambeysay ka baxday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliland 16, 17, 18 iyo 17, 18 ardaydii ka baxday ayaa soo dooranaysa imikaana la soo dooranaya wax hore oo la soo doontay lama tixgelinayo ardayda soo doonanaysa tartankaas waa in ay imtixaanada dugsiga sare ku gudbeen darajada B. Darajada B wax ka hooseeya oo la qaadanaya ma jiro. Arrintu waa degdeg. Degdeg baa dadka loo doonayaa inay goobihii looga baahnaa tagaan. Sidaa daraaddeed, ardayda arajada u soo qoranaysa ama soo doonanaysa ama tartanka rabta inay gasho, waa inay ugu dambeyn dokumentigooda oo dhan soo gudbiyaan 23-ka bisha oo muddo gaaban ka hadhay marka meel kastaba joog waa ognahay in ardayda qaarkood ay gobollo fogfog joogaan laakiin arrinta oo ciriiri ah waqtiga oo ciriiri nagu ah arrintu si degdeg ah u soo baxday waxaanu doonaynaa in si dhaqso ah loo keeno qof waliba uu ka soo ambabaxo meesha uu degan yahay ama uu joogo oo si degdeg ah u keeno dokumentiga ardaydu waxay soo yaraajidooda waxay soo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyay ardayda 100 oo iyaguna helaya shahaadada masterta jaamacadda ka soo baxay. Markooda hore, digriiga hore ee jaamacadda ama shahaadada hore ee jaamacadda arday qaadatay baa la qaadanayaa. Ardaydaasu waa inay jaamacadaha dhammaysteen 3 sanadood ee u dambeysay. Waxaa laga doonayaa inay keenaan shahaadada ugu ay jaamacadda ka qaateen iyo weliba shahaadadii dugsiga sare oo labaduba original yihiin isla mar ahaanta shahaadada jaamacadda dibcaha ay ku gudbeen ee ku qaateen waa inaanay wax la yiraahdo GPA Grade Point Average waa inaanay ka yaraan 3
بجبدي وسيركو حاول مهد علي سفير كدلك إثيوبيا وفدي سومالان يدمامبا شقالة سفارة سومالان دلك إثيوبيا حبيبة متانهوري تلفزيون كعالم جستارتي مقالة هرجيسة.